warsi xaafadeed 24-ka bisha koowaad 2019 kalfadhiga 28-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad 2019 waxaa lagaga dooday arrinta saamiqaysiga kuraasta wakiilada iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa warbixinta laga dhageystay wasiirada, wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska, kuwaas oo ka warbixiyay qorshayaasha horumarineed ee wasaaraddaas. Golaha wasiirada Soomaaliland waxa ay dood dheer ka yeesheen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana doodaasi diiradda lagu saaray sidii saamiga wakiilada loogu gaari lahaa isla markaana loogu diyaargaroobi lahaa qabsoomidda doorashooyin, iyadoona madaxweynuhu uu saaray xubno guddida golaha wasiirada oo kasoo tala bixinaya inkastoo ay arrintaasi saami qaybsi uu golaha hortaalo. Ugu dambeyntiina waxaa golaha wasiirada Soomaaliland ay caddeeyeen in xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka oo xilligoodii ku dhaca. Suhaib Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.